dadki aan la joognay iyo meeshii aan ku jirnay baa aad baan uga mahad sheeganaynaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin hadeerna odayaasha baa noo yimi heshiisyadii ama qodobadii aan la tagnay xukuumadda ee aqbashay waa kii ugu horreeyay kani laxoynuhu maalin dibad noo arkina wuxuu noo soo diray afar wasiir tallaabadii ugu horreeyay nagu wareejiyey dhallinyaradii maxaabiista waa cabdinaasir jaamac yuusuf waxaan salaamayaa saraakiisha guddida dhammaan shacabka oo dhan waa salaamayaa aad baanu nabad qabnaa dadkii aanu la joognay iyo meeshii aanu ku jirnay baa aad baanu uga mahad sheeganaynaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hadeerna odayaasha baa noo yimi saraakiishiina waa nala joogtay awalba dee waa nuwaday aad baan u caafimaad qabnaa maasha allah waa wanaagsannahay 19 ruux baanu ahayn 29 qof baanu ahayn waanu ka soo baxnay si nabadgelyana waan uga soo baxnay arrintan maanta halka aanu taagannahay waxaa mid ka dhalatay warwarkii iyo walbahaarkii annaka naga helay annagoo halgeysa joogna markii kacdoon iyo rabshada ay ka bilaabmeen magaaladii caasimada ahayd ee laascaamood ee gobolka madaxda u ahayd ee magaalo madaxda u ahayd annagoo walbahaarkaa qabna ayaa nin naga mid ah oo aan magiciisa sheegi doonno markaaynu sarayno dadkii aanu ka dhalannay ee aanu ka warwaraynay ayaa intuu nin la hadla yidhi suuragal ma tahay in madaxweynuhu na arko maalin dabadeed baa madaxweynihii na arkay madaxweynuhu maalin dabeed noo arkina wuxuu noo soo diray afar wasiir afartii wasiir markaanu la hadalnay maalintii labaadna waxaanu la kulannay madaxweynaha iyo labada guddi ee guddoonka baarlamaanada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyayaal ee ciidanku leeyihiin oo taliyayaasha ciidanka ka mid ah oo taliyayaasha sare ah araggaa intaa la eg ayaanu wadahadalkii aanu la galnay dowladda somalilan oo aada u jeedaan madaxdeeda iyo inta aanu aragnay wixii aanu ka wada hadalay qodob ka mida weeye kanu waanuna ku faraxsannahay wiilashaa yaryar ee 20 jir ku yaryahay waanu ku faraxsannahay inay xorriyadooda helaan iyagana waxaanu kula dardaarmaynaa inay ka waantoobaan oo mustaqbalkooda iyo magaaladooda xasiloonidooda iyo waxbarashadooda ka fekeraan iyaga iyo kuwa kale ka mid ah aanu ku soconnaba guud ahaan madaxweynaha iyo madaxdii sare ee dowladdii aanu aragnay waanu u mahadnaqaynaa ilaahayna waa u mahadnaqaynaa ciidamada gebi ahaantoodaba sida khaasan kuwa haddana la jooga ee gacanta ku hayay ee iyagoo nadiif ah oo wajiyo wanaagsan oo faraxsan aanu ugu nimi iyagana ma u mahadnaqayna arrimaha magaalada laascaanood ka socda oo weli qabiyo ah waxaanu leenahay waxaanu dadka iyaga ku odhanay annagaaba ku socona hawadana waxba u marin maynu dadka iyaga kale ee dibadaha jooga iyo dadka raba ama raba inay na taageeraan ama wax na talaan ama labadaasaan la hadlaynaa waxaan leenahay uma baahnin rabshad magaalooyin dumana uma baahnin laascaanood inay noqoto muqdisho hargeysa burco iyo beled weyne wixii ka dhacay iyo magaalooyin kaloo badan ma rabno ilaahay baanu ka hoosgelinaa wixii ciddii wax na taraysa ama noo hiilisaay noo hiilinasaay noogu hiiliya degenaanshaha iyo xasiloonida inay magaaladu noobad qabto dadku inuu noobad qabo dowladda somalilan wixii naga dhexeeya beesha dhulbaanta haddaanu nahay hadalku ma laha ka waabasho waxaanu doonaynaa inay ku dhammaadaan wadahadal iyo walaalnimo dowladduna waa ogoshahay annaguna waa ogolahay dadkaagiina wala socona ilaah baa mahadle waxaa farxad weyn noo ah in maanta halkan taliyihii xabsigu nagu wareejiyey 29 dhallinyaro ah horee laascaanood ah iyagoo caafimaad qabo bad qaba aanu rabno inaanu gobolkoodii geyno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxaan kale u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiiraday aanu la kulannay aanu kala hadalnay arrinta dejinta xaaladda gobolka sool ee tallaabadii ugu horreeyay nagu wareejiyey dhallinyaradii maxaabiista guddi baanu ka koobannahay u istaagay inay arrintaa laasa wax ka qabtaan
أو يجوا إسحلقامي أو حوى يجوا دمير كودي يدنمدوا ده أيوة كيسين وعين وحال الله سبحانه كده عيا إن ساق كسي سعدان نسيدا أدر فرح شيءنا هشي سيدي أما قضبضي أنا الله تكني حكومة ده أقرب شيء وكيوجه ريكني أنت دمن إن شاء الله تعالى وكده بحجان وحال الله يهون وحوناك ينبدل جوه علاج جوه المايا وحكست وناجي نكون ما دام بافي عن وحن هلكن مانتا وبنشط هاي اللح كورة شنيا سجى إلى تن محبوس ومدافر هبينا كحلنا حبسجا عفمة كودنا وعكسية هاي وحل بعثا أنا قبين ومانتا سيدا كنت رجل كوي هاي لقش أنا كسر الدنيا حبسجا سيدا أمر كوسير كي تليا عيدا كاسلوبتو نصافرين ودم يا نجلا وريجا حنكون رجلا يا عيدن كبوليس يا عيدن كا سيدجان كودي سنة بتقبه لوجيو